هويضا انا اللي يحري لها سي هويضا لو كان امريكا مرك والله اما سبتين ان قبر ان اسلام سعدية اللي يرى انها تكون اركت مو اوغي سهرة كلنا اللي يرى سعدية اي كجوكتا امريكا ايو نين كالي لحسن الى نولاين ايو والله يعني اي هويضا iy daahir kaano oo xagga hooyada la jooga in ayaa ka dambeeyay kala arinka si marka aniga la igu xiro oo laga jahil bixiyay ayadana ama Europe looga soo qaado America loo keeno qoraaladii aan ku haya way ayada qoran oo sidaas le markii la ii xiray hooyada ilmaha la hadasho oo nabada anagu ogeyn la ii soo yeeray wiilkaada daqartay imow wa habsi la igu tuura eegara naagu qaadatay ee habaru qaadatay leedahay nin carab uu qabo oo shiica ay leedahay eedan u ahay socialka ka reebatay ayaa joogta ayaan habsi galay labada lugooda uga jabay waxay samaysay marka laba asbuuc markay la joogtay tiri maxaa aniga qof ila hadlay male wax laygu siin mayo ilmahan lacag laygu siin mayo marka la siiyay adaa wadatay waa laga qaadayaa marka waxay tirmay nin adeerkooda ha jooga ilma adeer shanaadaan nahay hal laysiiyo yiri waa la soo baaray waa loo diiday criminal record leedaha la yiri aakhirkii wuxuu soo dhejiyey waa loo diiday waxaa la geeyey meesha oo cid gaalaha loo geeyey foster care meesha ilmaha la geeyo aan waalid la-aanta ah way uga hari waayeen way dooneen warqaday u qoreen waxaan warqadan diraa la yiri adeer iyo eedaan la noolaanaynaa adinka inta ma rabno ma joogayno waa loo yeelo waa la qaaday wiilkaa qoraya warqada amatalaya gabadhow matalaa wuu ka weynaa marka sidii ayaa ninkan lagu soo wareejiyay adeeraan rabnaa adeerkeenaan rabnaa shugturug marka saas ayaa adeerkii aakhirkii lay temporary ula joog hooyaduna waxay tiraa isaga hala iigu dhiibo aabbaha laguma celi karo xataa ilmihii inaan arkaa la diiday haddaad taleefonkula xiriirto ama aad qof u dirto yacni directi or indirecti xabsigaad kusoo noqonaysaa laygu soo daayay inta dacwadaada soconayso way adigu baadhis ma samaysayo cidda bal ku dhufatay nabarkan iyo baadhis ma samaysay waa nabarku maba weyneyn haye nabarku maba weyneyn ba la sheegay ma derbi uu madaxa ku dhufsaday ma aqaano ma jinni baa ku dhuftay inaan daqrayaa la sheegay oo laygu soo eedeeyey mana arki kartid maan usoo dhawaa maalintaasaaba igu dambeysay ilaa uu maxkamad looga yeerayo aan maxkamad leeyahay uu imaanayo ugu markhaati kacayo oon meeshaas isku arkayno kadibna aan is arkaynin isagu laakiin wuxuu kugu yidhi soo maahayn markuu markhaatiga lagugu furayey inaad adigu ku dhufatay ha sababtaasaa keentay inaan sharcigaagii iyo waxyaabahaagii dhan lagaaga qaato absolutely laba iyo toban qof oo caddaana xaakimiin ahayd oo juria la yiraha juri ma aqaana yurubtina qabtin marka SOC way dilay ma rabna inaan la joogno hooyadana la keeno qoraaladii oo dhan aan ku hayaa gabadhuna ay markhaati ahayd inaan daqray markii hore waxba ma arkayn inay tiri oo askartu guriga imaatay kadibna markii oo ay iga maqneeday ay iga raysteen oo nin islaameed la joogaan oo markhaati loo kiib garaynayo waagii dambe markhaatiga imaatay gabadhii wiji kaley noqoto ayadoo been sheegayso lawyerkaygu oo ku cadeeyna youtubeka waxay ku jirtaa youtube iyo tiktok iyo facebook iyo marka gabadha wiilkaasi xiray wiilku waa wiilka wiilku waxaa waaye waa beenaale waa saaxir gabadha marka wadaaday aheyd isaga waaye waxay xerada ka saaray dadku waxay ka markhaati kaceen gabadhaadu inay gabadh ehelidiina ahayd waxa weeye masaajidka ku xidhnayd bulsho badan ay xataa englishka iyo iskuulishkaba ku wacdin jirtay soomaaligu waxoogaa waa ku yaraadkaa laakiin labada luuqadoodba si fiican bay ugu hadli jirtay dad masaajidka ku xidhan bay ahayd markii ugu dambeysay waxay isku dayeysay in adiga kula soo xidhiidho aad bay aabaheed u jeclayd allah unaxariisto aad bay adiga kuu jeclayd qaladaad badan oo dhacayna way ka qoomameynaysay siday hadda labada gabdhood inoo sheegeen
labadii gabdhooda shalay gabadhaan meesha u diray adreskan iyo xawaasha lambarkeedii warqadeen ma dhawayd soo saaray miyaad joogtay maya hadan soo saaraya waatan warqadan waa maalintii ay dhalatay maalintii ay dhimatay maalintii la aasay xawaalihii lagu aasay tuulada ay ku aasan tahay xabaasha lambarkeedii magaceedii wixii oo dhanba waa kuwan hawaan aqriyo warqadan gabdhihii noo keenay wey shalay xataa maamada adreskeeda meeshay degan tahay magaceeda inteedaba waxeedii oo dhan weyn shalay markaynu helnay maamada lambarkeedii magaceedii adreskeedii inteediiba waa ahayd markan ay inoo yimaadeen ee u yarka soo diray qaase imikada laftigeeda g b bay nagu dhagaysanayaa maxamed maadaama hadda wax walba waxaa sida arrimaha soo sheegtay dhan ay dhaceen oo adiga hadda xabsigii aad gashay waa ka dhammaatay oo hadda bannaankaad joogtaa waxaad raadinaysaa inaad sharcigaaga kuu soo laabto nolol cusub aad usubsatid aad hore u socotid mise yacni hadda maxaad ma aragtay mowqafkaaga uu yahay oo walaalaha inay kuu garab galaan aad jeclaaneed sababtoo ah annaga waxaa rabnaa wax plan aa u baahannahay balaankan waxaa waaye maxamed daawuud sidaanu rabaa maxamed daawuud inuu asaga noloshiisi wixii soo maray uu hilmaamo nolol cusub u suubsado wiilkiisa uu leeshiiyo waxa ka maqan haddii maal iyo ka maqan yihiin maalkiisa uu helo sharcigiisana uu helo sidii laguu garab gali lahaa sababtoo ah dad badan baa jiro oo sheekadan soo celceliyey oo raba inay mar walba ku wareystaan dad badana jiro mar walbo inay ku ziyaadiyaan wareerkan iyo confusionkan inaad ku sii jirtid ilaa marka dambe la arko adigoo meel aadan ka soo laaban karin aad gaartid miirkaaga aaweysid marka hadda intaas la gaarin nin yar baa tahay aniga saa u arko mustaqbal kale weli naftaaga sii leedahay famil kalaa suubsan kartaa caruur kale ilaahay ku siin karaa nolol kale la sii jaanqaadi kartaa muuqafkaaga hadda wixii dhacay waa dhaceen inaa wixii kasoo kabsan kartaa loo baahan yahay aa nin adag noqon kartid nolol cusubna aad samaysan kartid marka hadduu yahay muuqafkaaga wax private oo walaalaha kula hadlaysid oo si private ugu hadlaysid oo si private balaankaaga in loo hirgeliyaa u rabtid iyo haddii aad inta ka sheegaysid oo annaga hadda aad noo sheegaysid aniga sidaana u baahanahay wiilkay inaad leeshii maalka iga maqan sharci iga maqan inaa helo nolol cusub inaad suubsado confusionkan in waxaan iskaga baxdhexbaxa caafimaadkayga aan ka fikiro aniga saasaa su-aashaas aan ku weydiinaa ila meereysada in sidee looga bixi karaa dadkan ku dulmiyey ayagoo ku dulmiyeen oo dulmigii kaaga guuleystay sidee ku hilmaami kartaa dulmigooda adigoo hormaray oo successful noqday sidee ay u arki doonaan ay maaragta ugu noqon doontaa naftigooda layaab waayo middaa unbaa uga reyn kartaa inaad noloshaada dib usoo ceshatid famil cusub suubsatid horumar aaday naftiga aad gaartid marka aniga aad baan maaragta uga xumaadaa marba inaa qol dad ii ku wareysanayaan hebel aa u tagto u ku wareysto sheekadaad wareysi leh in noqoto ila meereysa in noqoto mid aad uga xumaaday waxaan jeclaan lahaa walaalaha ku caawinaa inaad tiam aad leedahay tiamka aad leedahay tiam u qaabilsan in aa cadeeme iyo xuquuqdaada heshid tiam u qaabilsan inay ka shaqeeyaan horumarkaaga iyo caafimaadkaaga inaad tiam leedahay marka ingiriisku wuxuu dhahaa to fail to plan is to plan to fail haddii aad ku guuldaraysato inaad balaangaraysatid waxaa u baahan tahay markaas a inaad dhacdo oo nolosha aad ka dhacdo balaangaraysanaysaa marka you have to plan plan inaad dejisataa loo baahan yahay oo aad ku guuleysan lahayd marka aniga intaasaan dhihi lahaa cabdiraxmaanow maxamed daa-uud caafimaadkiisa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa siduu dib ugu heli lahaa iyo wixii khasaare ku dhacay inuu hilmaami karo hore oga sii socon karo inaad ka shaqeysaa jeclaan lahaa wixii dhacayba waa dhaceen
wax soo laabanaya ma laha wax dhacwaa dhaceen ma fahamta hadduu xataa dembi laga galay hadduu asaga lug ku lahaa wixii dhacay kulli acceptance waxaa la dhahaa la raa you have to accept and move waa inaa accept gareysid aad sii socotid hadda hal wiilkaagaas oo adduunka hadda joogo inaad la heshiin kartid adigana mustaqbalkaaga a hagaajin karta u baahan annaga intaas unbaa annaga ku farxi karnaa laakiin maalin walbina adigoo mar inta lagaa warsanayo dadkan ku wareerinaya wareeriso ugu xiray aad bay xanuun noogu heesaa waxaan daawan karna maaha ninahow bal balaanka aad leedahay bal nala wadaag wixii aad rabti inaad gaartidna bal noo sheeg sidaas baa aniga dhihi lahaa cabdiraxmaanna bal arrinta meesha kasii jaanqaad su-aalo la weydiiyey waxyaala hore u dhacay in laga gudbi karaan jeclaan lahaa aniga yah way maxamed daawud waad maqlaysaa kolley su-aasha waqti bay ku qaadanaysaa wax irma hadla ma iska degaa wax badan baad kugu soo saaran haye kasoo horeeyey laakiin dhib male hadii su-aasha lagaaga jawaabay waa sugi karaka jawaabi walaal waad hadli doontaa maadaama maxamed daawud aanu su-aalaha su-aashiisa maba fahminba waxay ahayd cashar dheer oo loox lagu qoray marka halhal su-aal haddaa qof rabtid in yacni waxaan hadduu ku soo celin lahaa way ka fiicnaanad walaaloo dib u qaado oo haddaad mid by one by one ii weydiin karta yes adoon ku daraynin lecture waa ka fiicnaanad su-aashiedu waxaa waaye ina abtidayna waa salaamay cosob waa salaamay hani cawl su-aasheedu waxaa waaye nin balaan wato muuqaf wata hadda maadaama xabsi gashay xabsigaa ka soo baxday haddii hadda dacwo aysan soconin oo free man aad tahay oo aad free man tahay oo sharcigaas inuu kaa maqan yahay sida sharcigaaga aad ku heli lahayd muuqafkaaga iyo balaankaaga maxaa waaye sida aad ku guuleysan lahayd sababto anaga inaad guushaada ka shaqana rabnaa guushaada hadday ku timaanaysahadday ku timaado inaad adiga tanaasushid waxyaala qaarkood aad ka tanaasushid dadkii ku dulmiyey ninkaa iyo naxaaskii iyo dadkii ku dulmiyey inaad ka tanaasuli karto waxay kugu dulmiyaan haddii maalkaa walaalkay hadalkaadu haddou bato intii aad sheegineed pointiga waa la hilmaama ma ku fahmooyo wallaahi wallahi anaa ku fahansiinaya cabdiraxmaan baa ku sheegay cabdiraxmaan baa u sheeg cabdiraxmaan baa warsan waa warsama weeyaanoo mar subaxda hore waa garam garam buu noqdaa waxma ma fahansiiyo xiliyada dambe buu laakiin fiicay warsama saaxiibkay anaa ku fahamsiinaya maxamed yacnoo hadda wuxuu ka hadlay warsame wuxuu leeyahy kiiskii hore dhac yacno weli waa dhalinyar tahay nin dhalinyaro baa tahay haddii alla ku siinayo caruur kalaa dhali kartaa noloshaada halkii shalay ay taagnayd ha ku joogin yacni hore uga soco maxay tahay iminka oo aad u baahan tahay ma in lagu caawiyo oo sharciyadaadii iyo nidaamkaagii aanu ku garab istaagno maxaad bulshada weynta soomaaliyeed meel kasto ha joogaane aad u baahan tahay maanta walaalkay waa mahadsantaha maadaama aan si fiican hadda kuu fahmay walaalow aniga yacni guur iyo mustaqbal iyo taa waa meesheeda miirqabaa marti soora allahna gaarsiiyo inaan berri noolaan doono in kale shacbaankana lagu qoran kale ma aqaano tan kale aniga qof firii ah ma ihi qofkii idaawanaya qolka faadumo iga daawanaya immigrationkan aan xabsi guri ugu jiraa saddexdii biloodba hal mar aan la soo kulmaa intay iga tarxiilayaan waxaan raba ma la helaa waaye oday awowgayha wuxuu yidhi gabadhiisu tiri aabo waan baxayaa maxaan kuu keena markaasuu yidhi namandhay duca waxaan raba ma la helahaa rati ma la helayaa laguu lahaa marka namandhay ducan kuu marinayaa ayaa hal igu daahnaaye tilmaamay tiri iisoo dadaal oo wax badan yaana ku daymoonin dabna yuu lahaa wuxuu ka gubo cudur ku duugnaaye duqnayow ahaan waa wixii dacal ka weynaaye qaalin yuu ahaan layli waa iga darayaay haddii toddoba daawgaas u yahana waa kii laguu diray marka waxaan rabo ma la helayaa hadda wixii aan rabo maxaad doonaysaa ha tiriye waxaan rabo ma la helayaa maxamed daawuud walaal bulshada soomaaliyeed waa 30 milyan korba u dhaafeen maanta inaanu garabkaaga istaagno insha allahu tacaala qof kastaa diyaar buu u yi tan caruurta waynu usoo noqon doonaa laakiin ta iminka ugu muhiimsan
ee hadda kiiskaaga in la qabto u baahan waa intaan lagu tarxiilin inaan lawyer qabsano? Absolutely. Haddii aan heli karo lawyer aan u baahanahay, laakiin aniga la ii qaraami mayo aan taasi taageerahay. Qaraamka macna samayn mayso qaraamka qof kasta oo Soomaaliya oo ka damqanaya in lagu tarxiilo lawyer adigu lacag inaan adiga ku siinayna kama dhigna. Waa lawyer sidaad u heli lahayd muhiimadaadu. Soo maaha. Way, taas baynu iska kaashanaynaa haddaba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxamed, sidii aynu lawyer ugu qaban lahayd?